saddexda xisbi qaran ee kulmiya wadan iyo u ciid oo iyaguna ka soo qayb galay xafladda xiritaanka shirka mubaarak todoba ee beelaha gaashaan buur axmed faarax oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay shirkani gudoomiyaha xisbiga u ciid ee gobolka Tawdheer Saad Cabdi Boos afayeenka xisbiga kulmiya ee gobolka Tawdheer Cabdi Qani Mahdi iyo xogeyaha xisbiga wadan ee gobolka Tawdheer oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan hambalyo kaliya laabaan oo ku hadlaya afka xisbiga cadaalada iyo daryeelka u ciid iyo afkii gudoomiyihii xaashigii Faisal Cali Waraabe labadaba waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa beesha shirka qabsatay waxaan ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee runtii ay shirkaas u soo gabagabeeyeen waxaan ku hambalyeynaynaa qodobada wax ku oolka ah ee runtii Soomaaliland oo dhan saameynayay soo saareen si kaliya laaba wax weeyaan u soo dhaweynaynaa oo aan ugu hambalyeynaynaa qodobada muhiimka ah ee soo saareen waxa weliba runtii mudan in waxa weeye si gaar ah loo hambalyeeyo oo aanan hadaan xisbiyada nahay wax weliba aanu aad ugu sii taageersanahay waxa weeye beeshu waxay kala saartay siyaasadii iyo dhaqankii runtii in badan baa hadaan xisbiyada nahay aanu ku celinaa war siyaasadda dalka anaga u metelo xisbiyada u metela guurtida iyo salaadiinta iyo cuqaashuna waxay u metelaan dhaqanka labada hal kala saaro beeshani runtii way kala saarto dardaarankii maanta nagu socda halka siyaasadiina ha keenina runtii waa la socoteen keeni mayna waanu ka aqbalaynaa waxa weeye waanan ku tixgelinaynaa go'aanka wanaagsan ee ay qaateenna waanu ku hambalyeynaynaa waxaan leenahay iyaga iyo beelaha kale shiri doonaba insha allahu tacaala sidaa u wada hambalyadii iyo waxa weeye ducadii beelweynta halkan ku shirtay ee shirka soo xidhaysa ee gaashaanbuur axmed faahiye iyo bayle iyo qodob kale oo duruufta kordhisay oo ah baaqa loo dirayo colaadda gobolka sool haddaan horeysiiyo beelweynta halkan ku shiraysa runtii aada iyo aada baan u bogaadinaynaa aniga oo ku hadlaya afka xisbiga kulmiya xisbiga horumarinta iyo midnimada Soomaalilan waana taageersanahay waana barbar taagannahay taasi waa intaa qodobka labaadna waxa weeye ergada iyo shirka iyo madaxdii hadashayba ka xisbi ahaana gaar baanu u dirnay iminkana waa ku celinaynaa in nabadda laga shaqeeyo oo cududdu aanay shaqeyn caqligu shaqeeyo ka dowlad ahaana kolley bara saabki baa joogo ka hadli doonee hawl badan baa laga qabtay waana loo diyaar garoobaya insha allahu tacaala taana intaasaan ku dhaafaya qodobkan kusoo gabagabaynaya waxa weeye waanu ixtiraamaynaa beesha halkan ku shirtay inay siyaasaddii xidhay runtii xisbiyada kale saaxiibadeena waxaan leenahay in iyadana la dhowro weeyaan waxa kale aan leeyahay in maadahayaalo nabadgelyadii waa aragtaan waxaa la jeedo halkay maraysa waa aragtaan gobol ahaan cidna yaynaan ku hadlayn xukuumadda yaynaan ku hadlayn gobollada kale galbeedna yaynaan ku hadlayn berberana yaynaan ku hadlayn il maadahayaal maanta intiina halka wada joogta in ka ballaadhan oo la helayaa ma jirtee beeshan ina nabadda ku suntanay in maareeyaal halaga hawlgalo oo hal la tago oo dhiiggaa soconaya tignikada carruurta lagu leynayo hal la badbaadiyo taasaan soo korinayaa oo aan gobol ahaan idinku baarigayaa sulaadiinta aan leh war ku horgala bulshada iyo gobolkaba xaalad xun baa ka socotay ilaa halayto maantana waxaad moodaa inuu gelka dambe sida wararka iminka laga soo sheegayay aanay nabadi jirin xusbi ahaan wax laaliya wixii aanu ka qaban karayna waa ka qabayna waana ka hawlgalaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh